Cabdirashiid Maxamuud Riirac guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Soomaaliland oo maanta shir jireed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyay xilliga ay bilaabayaan diiwaangelinta codbixiyeyaasha doorashooyinka Soomaaliland iyo sida ay gobollada dalka uga kala bilaabmayso. Waxa uu maanta oo ku taariikhaysan 7-da bisha 11-aad sannadka 2020 si rasmi ah ugu dhawaaqayaa jadwalka guud ee diiwaangelinta codbixiyeyaasha, kaasoo ku faahfaahsan shaxdan hoos ku xusan. Shaxdaasoo u qaybsami doonta 4 qaybood, diiwaangelintu dalka uga dhici doonto. Wejiga 1-aad wuxuu ka dhici doonaa, haddii Alla ka dhigo, gobolka Awdal oo dhammaystiran, degmada Gibiiley, degmada Beligubadle iyo degmada Salaxley, oo ay ka bilaabmi doonto 29-ka bisha 11-aad kuna dhammaan doonto 2-da bisha 12-aad ee sannadkan. Wejiga 2-aad, degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil oo dhammaystiran waxay ka bilaabmi doontaa 13-ka Diseembar ilaa 16-ka Diseembar sannadkan aynu ku jirro, haddii Alla ka dhigo. Wejiga 3-aad, waxaa noqon doona gobolka Togdheer oo dhammaystiran, degmada Caynabo, degmada Garadag iyo degmada Ceelafweyn, waxaanay ka bilaabmaysaa 7-da bisha 12-aad, waxaanay dhammaanaysaa, haddii Ilaahay idmo, 30-ka bisha 12-aad ee sannadkan aynu ku jirro. Wejiga 4-aad, wuxuu ka bilaabmi doonaa degmada Ceergaabo, degmada Baran, degmada Dhahar, degmada Laasqoray, degmada Laascaanood, degmada Xudun iyo degmada Taleex. Waxaanay bilaabmi doontaa 10-ka bisha 1-aad, waxaanay dhammaanaysaa 13-ka bisha 1-aad ee sannadka dambe 2021-ka, haddii Ilaahay ka dhigo. Muddada u dhaxaysa 29-ka bisha 11-aad ee sannadkan ilaa 13-ka bisha 1-aad ee sannadka dambe waxaa la diiwaan gelinayaa oo keliya codbixiyeyaasha aan hore isu diiwaan gelin. Ujeedadu waxa weeye in dadkii aan hore u qaadan kaad ay waqtigaa isdiiwaan geliyaan, iyo kuwa hadda gaadhay da'da codbixineed ee ay damaanad qaadeen xeerarka iyo dastuurka dalku oo ah 15 jir. Macnaheedu yahay qofkii maanta gaadhay 15 jir ama gaadha waqtiga doorashadu ku beegantahay bisha 5-aad, haddii Alla ka dhigo 15 jir gaadhaya, ayaa isdiiwaan gelinaya, iyo dadkii cusbaa oo keliya. Diiwaangelintu waxa ay ka dhici doontaa dhammaan gobollada diiwaangelineed ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa aanay socon doontaa muddo 4 maalmood ah degmo doorasho kasta. Macnaheedu waxa weeye degmo doorasho kasta waxay ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelineed 4 maalmood. Marka dadka waxaanu ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan 14. Waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku si weyn uga digayaa dhammaan bulshada Soomaaliland inaanay isku dayin hal mar wax ka badan inay isdiiwaan geliyaan. Qofkii hore isu diiwaan geliyey ee mar kale isku daya in uu isdiiwaan geliyo wuxuu waayi doonaa xaqa codbixinta, wuxuuna geli doonaa liiska dadka hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey ee duplicate-ka ah, ee sidii berigii hore 16-kii inagu dhacday laga saari doono liistada codbixinta. Marka waxaanu ku dardaarmaynaa inaan qofna 2 jeer isku dayin. Waxaanu kaloo halkan iyagana uga baaqaynaa dadkii hore isu diiwaan geliyey ee aan kaadhadhkoodii qaadan, kaadhadhkoodii halkan ay yaalin, komishanka u qaybin doona inaanay iyaguna isdiiwaan gelin. Codbixiyeyaasha hore isu diiwaan geliyey sannadkii 16-kii ee ay ka lumeen kaadhadhku ama doonaya inay goobta bedeshaan, macnaheedu waxa weeye qofkii kaadhu ka lumay ama qofka doonaya degmo ilaa degmo inuu ka guuro, macnaha degmada aad iska diiwaan gelisay gudaheeda uma bedelan kartid, laakiin degmo doorasho ilaa degmo doorasho ayaad u bedelan kartaa. Haddaan idin siiyo tusaale,
ساحل لوكال الشيخ يبربرا لوكال بدلنكرا هرجيسا جبيلي يهرجيسا لوكال بدلنكرا برعو أود ويري يبرعو كلا لوكال بدلنكرا سدا لاس عانود عينبا سدا سيتي دك مدور شوينكا أوكليا لوكال بدلنكرا عد بحياشة هوري يسو ديوان قليي ساندت كي لحي يطبانكي اي كلو مين كاراركا اما دونيا غو بدل وحا لو شغين دونا مركا اي دماتو ديوان قلينتا دادكا عصو قدد دورشوين كقرمكو وحا او كوار قلينيا دادكا آن هوري يسو ديوان قلين اني دك دك يسو ديوان قليان كنفا ايديستان وقتك إسلامر كان هلان حق استيوان قلنتا يعود بحينات دستور كودو وضمانت قاضي وحنونكو أتكيني ناكو العليني ناو حوياً هدي الله كردقو تدك استيوان قلنا إيا وإن أنا إلا بتشار كنقن مرقودة استيوان قليان تدك هوري استيوان قليان أنا إسكدين استيوان قليان dadka kaararku kalumeenay bedelanaya iyo qofka goobedelka sameynayaana in loo shaqeyn doono waqtiga diwaan gelinta kadib isla markaana qofka goobedelka sameynaya uu u bedelan karo degmo ila degmo Abdirahmaan Abdullahi Fantastic Ariel TV Hargeysa